live from our studios in Talahan Bohodle. This is Radio Khatuma. Radio Khatuma. Radio Khatuma. كلامنا قد نجلسنا والراديو خاتم عبك شعب كخاتم ستيت اوف صوماليا. This is Radio Khatumo. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت وعنا ونعكسن ده جيستيال ملك استوان نجم مغليسان. ألكني وايد عاد الرجال وخاتمو عود كشعب كده جانا ده خاتمو يستيد في الصومالية. ده جيستيال ولا بيت تبان كان نوفمبر سنة ده لبضة كون يشان يتبان كا. وحيل جمع قبرتين نارسيت وصهوة ده يدنكو سومر نجود هام بور وحيل نجسو قاري. ده جانا ده خاتمو يستيد في الصومالية يا عالم كأنتي سكله. warku wuxuu idin kaga imanayaa studio dhexeyaan ku leenahay magaalada Buuhoodle waxaan idin soo jeedin doonaa hadii rabiidmo anigoo ah Cabdiciis Aadan Jaamac qodobada aan idin hayna caawo dhageystayaal waxa ka mid noqon doona wasiirkii hore arrimaha dibadda ee maamulka khaatimo oo ka jawaabay isku shaandhayntii uu sameeyay madaxweyne Cali Khaliif Kaleid iyo dareenkiisa ku aadan wasiir Axmed Gacma yare wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka khaatimo oo ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyay sidoo kale nafarin u diray madaxweyne Cali Khaliif Kaleid wiilan yara oo loo diiday sharciga dalka Jarmalka oo isdildilay wasiiradii cusba ee u dhawaan magacaabay Cali Khaliif Kaleid oo shir jiraayay ay qabteen kaga hadlay waxyaalaha u qorsheysan inay qabtaan iyo arrimo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir oo balan qaaday inuu furi doono wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho dawladda Britain oo ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo duqeymaha Saudi-gu ka wado dalka Yemen wadabada Aasiya qodobada kale ayaad ku maqli doontaan hadii rabeyno baahinta Radio Khatumo inta sawiraygi iyo sawirkayga aragtiyo intii sax ii tigiinay horay ii la socotiyo intuu sawdku gaadhay suugaanta maqashiyo inta soofka raacday baadiyaha ku suganiyo inta saraca beertay wax soo saarka barataba salaam baan u dirayaa iyo sacaba furana waana wanaagsan ayaan idin leeyahay dhageystayaal ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan sida aad qodobada warka fiidnimo ku maqleysheen waxa dhawaan isku shaandheen wasiirkii hore ee rufaafinta maamulka khaatumo Axmed Gacma yare ayaa ka hadlay xilka qaadista uu ku sameeyay madaxweyne Cali Khaliif Kaleid iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha wasiirada ee uu magacaabay wuxuuna dhinaca kale fariin u diray guud ahaan shacabka reer khaatumo shaaya wax khadka telefoonka kula xiriiray wariyaheena Maxamed Shaqale waxaa dhawaan la sameeyay isku shaandheen golihii wasiirada maamulka waxaa qadka telefoonka si toos ah ugu jira wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka khaasumo Axmed Maxamed Gacma yare wasiir soo dhawow marka hore waa salaamayaa warbaahinta waxaa si gaar ah u salaam wariyaha docodkeeda saadeen Maxamed Shaqale runtii kamid ah dadka aan sida gaarka ugu mahadinayay muddadii aan xilka hayay inay la soo shaqeeyeen waxaan la halkan ka cabeeyo natiijadii isku shaandhayntii sameeyay madaxweynaha maamulka khaatumo Dr. Cali Khaliif Kaleid 9/11/2015 anigoo kamid ahaa golihii xukuumadda muddadii 4 bilood la soo dhaafay xilka hayay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo dadka reer khaatumo oo cadeeyay isbeddelkaasi la taageersanahay warbaahinta waanu cadeeyay haddana waan ku celinayaa adduunka waa wax ka jira in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda si dadku ay jaalis u helaan wixii dadkaasu qabteen wax ka duwan kuwa kale inay qabtaan maaha in madbii khaatimo laga dhex saaray
in karti iyo qofnimad ma lagu jirtay aan ummada yar kala dhexbaxayno anoo isbedelka waan taageersanahay madaxweynaha waa la xigeeyay waa la hadlay anigoo jooga magaalada Muqdisho waan uga mahadceliyay waxaan u sheegay inaan ahay muwaadin reer Qaatimo wixii talo maskaxdayda ku jirana gudbin doono meel kasta aan joogana mas-uul magac weyn waxaan yahay magac xilalku waa magac waxa uu muhiim ah qofku shaqada uu qabtay iyo mas-uuliyadda uu gudbo meel kasta aan jooga inaan beer jira Qaatimo ahay dal Qaatimo ku magana inta aan ahay isla gaarnay walaa isla gaarnay waana shay baan xilay wixii aan isla soo qabanayay waxaan wada shaqayn jirnay marka waa la waxaan leeyahay mabdii idin ka lumay mabdeen waxa weeye deegaankeena inay nagu beereen mid mutarin taasoo leen loo dadbadsado milyoonada lagu ogaaday anu sidaas ku talinayaa waxaan u mahadcelinayaa dhammaan tiina soo shaqeysay dhalka saxafadu ay ku ka tahay cod kasta oo adiga maqlayseen xilli aad u adag oo wasaaraddaasu waxay ku dhaqdaqaaqaysaa runtii wuxuu ahaa miidiyaha dhalinyarada deegaanada Qaatimo dhalatay oo aad ii taageeraysay waqtigaa kusoo gaadhay waana adigayaa dadkana waxaan leeyahay magacyada isbedelaya laakiin mas-uuliyadiina saaran waxa iska bedeli baayaan nimadeena ogaada mas-uuliyadaana si wada rac loo wada guto waan mahadinayaa madaxda golayaasha sida madaxweyne ku xigeenka oo kale oo mahadinayaa Cabdulla Maxamed Cali Haybe oo saaxiibo aan lahayn sidoo kale Dr. Maxamed Soomaar oo gudoomiye baarlamaanka oo aan oran karo la'aantii dadka halkaan wada joogay golayaasha ay lagu wada joogi kareen oo dab ah aan soo marna waan mahadinayaa waana salaamayaa oo dadka fara ku tiisan aan oosho kooyan filayaan sidii meeshii joogay nadaasi waan jirayaa waana shaqeynaya haddii aan dadka reer Qaatimo xusuusto muddada gaaban aan xilka hayay waxaan oran karaa waxaan ku mutaysay inaan garanayo ilaahay baan ku mahadinayaa sidii qofkay ugu taageerada badnaa baan soo xagtay inaan ahay kamaal waa gudeena kala ka bixinaya waxaan ballan qaadayaa kalsoonida badan ee dadka reer Qaatimo ay kusheen intaan xilka ku magacaawnaa dalaal iyo shaqo ka badan inaan sameeyo mooyaane wax dadkayga hanjelin kara dib u celin kara aniga ay calaamad su-aal sitii gelin karaan mar nabeen aan ku dhaqaaqi doonay waxaan si gaar ah soyaa shaqo aan oran karo muddada 14 bilood ah oo qofka wasaaradda aan kula hayay aan oran karo si gaar ah iyada hayayna dadan ilaahay xiliin la ilaahdo cabdishiir barca saaxiib sidoo jooga magaalada Boosaaso aan oran karo waxa ugu badan haddii ta xubno soo kabilayo tii haddii tahay dacwad jirtay la soo dirinayo iyo haddii tahay waxa jiray in la ogaanayo intaba si gaar ah dadka reer Qaatimo aan ugu boo mahadinayay gudiyadooda iyo jaalidooda si gaar ah Cabdishiir Balac sidoo soo baxay oo aan oran karo ma jirin 12 saacadood oo ninkaasi uu deegaanka Qaatimo waxa ka jira uu san ka waraynin dagaalaha uu ku bixiyay ama ku bixiyay ciidan ama ku bixiyay shabakada ama ku bixiyay xafiiska aan oran karo way yartahay cid ninkaas la mid noqon karaysay iyadoo dadka loo dilaalay runtii waxaan lahay dadka reer Qaatimo waxaan rajaynayaa guud iyo gobolnimo iyo midnimo saxmadnimo lagu waayo ciyaar faaruq kuma keeni karto in wax walba dhacdo kasoo taagan loo kala badsado waxaan codsanayaa oo baryayaa oo soo jeedinayaa xukuumadda cusub ee la magacaabay hal la taageero waxaan usayaa wasiirka lagu bedelay wasaaraddeeda waa saaxiibkay waa axmed xaaji cali waana ku kalsoonahay waana intaan oranayay inaan oran karaa xigala siixa lugaalsan igala waa ay aragtiniga daaweyn waxaan leeyahay annagu waan taageerayaa waa tilmaamayaa idinkuna dhammaantiin isbarbartaaga aad iyo aad baan baahan saxaafadda dhammaantooda iyo sharafteeda mar dhinaca kale qaar ka mid a wasiiradii uu magacaabay madaxweyne Cali Khaliif Galeer ayaa iyaguna waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan magacaabista Cali Khaliif Galeer iyo sidoo kale waxqabadka u qorshaysan amaba sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariye Cali Rajar. Iyadoo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Qaatimo State Professor Cali Khaliif Galeer uu magacaabay golaha wasiirada cusub isla markaana isku shaandheeyay qaar ka mid ah golahiisa wasiirada ayaa waxaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo waliba xiriirka federaalka ee maamulka Qaatimo isagoo dhowaan xilka loo magacaabay iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Qaatimo waxaana shabakadan wararka caalamiga ah horfad online uga warbixiyeen taroonkooda iyo waliba waxqabadka ay ku soo korin doonaan guud ahaan deegaanada Qaatimo State. Anigoo ah Maxamuud Ismaaciil Shabaac, aana wasiirka arrimaha dibadda iyo federaalka, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay oo aan aad dareenkayga si qiimo badan iigu sheegaya in xilka uu ii magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Qaatimo Professor Cali Khaliif Galeer aan aad ugu soo dhaweeyey kala aqbalay kuna faraxsanahay. Waxa la yidmaday ama hawsha la yidmaday oo hawl aad u adaga oo u baahan
شقدت هذا وعدك ولغو لغو شقيو وعند الله كبر يا برك الكواد إن الله يفوزيو هل كاب الله رد هو مدرد المسير كذا إن الله يفوزيو هو وسيرك هو وسيرك عربات بدة هي فدرالك الملوات كنا إلى هاي كرسيو وطلع حقها إيه عن كذا صوب يفكروا بسم الله الرحمن الرحيم أيوة على عبد الناصر على عينك وسيرك أنا ده ما تمشي المحل المعاوي المعاوي معاوي هلك أبو سيرك ماذا سارد عبر رسول الله دليل رضي يشبرت يا مام جوالتك خاتم يستيب الصمالي سيدرك يا عبد الناصر تلك الوقت جوز يعني أول دي يعني في خاتمان أو خبوك أو خبوك أو خبوك أو إن أنا إلى أن أصلنا جينا سي من يوداني الكستو كان آج سودي أجابني الحمد لله wadamantina wararka haatan naga soo gaaraya deegaanka Balcad iyo deegaanka badan oo ka tirsan deegaanka Khaatimo waxa ku soo waranbay in xalato ila saaka ka daayay raxmaadkii ee deerta iyo deegaanka gobolka Cayna xal ila maanta ay roob xaalay ay ka daayeen waxaana hadda saaka ay galisay safar maanta oo ku malaha magaalada Buurhoole madaxweynaha maamulka Khaatimo ee Professor Cali Khalif Galaysay iyo qofkii badan oo hoggaaminaya ku sii jeeda wadankaasi Nairobi madaxweena galeer ayaa isbuushaamayntan oo sameeyay dhawaan waxay ahayd tii ugu badan ee ka dhex muuqata golahiisa wasiirada wararka ka imaanaya dalka Jarmalka ayaa sheegaya in weyn dhalinyaro ah oo Soomaali ah uu isku daldalay magaalo ku taala dalka Jarmalka kadib markii loo diiday sharciiga deganaanshaha wadankaasi booliska dalka Jarmalka ayaa la sheegay inay baaritaan ku sameeyeen kiiska wiil Soomaali ah oo isku daldalay magaalada Honeefar ee bariga dalkaasi dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa dhibaato ku qaba sidii ay sharci ugu heli lahaayeen wadankaasi Jarmalka iyo guud ahaan dalalka Yurub Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag oo horay u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Khaatimo ayaa ka hadlay isku shaandheyn diiblacad uu ka sameeyay madaxweyne Cali Khalif Galayd taasoo wasiirro uu isoo kamid yahay ay xilkoodii ku waayeen Bismillaahir Rahmaanir Rahiim sida aanu la soconno taariikhdu markay ahayd 9kii bishii 12aad 2015ka madaxweyne mudan Cali Khalif Galayd wuxuu isku shaandheyn ku sameeyay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Khaatimo State of Somalia dabcan xilku waa meerto maalinba mas'uulka loo igmaday ayaa hawshaas lagu ogyahay waanan ku qanacsanahay isku shaandheynta uu sameeyay madaxweynuhu haddaba intii aanan xilkan qaban ka hor waxaan ahaa xubin firfircoon oo reer Khaatimo ah habeen iyo maalinna u taagan danaha reer Khaatimo markii Oktoobar 2014ka la ii magacaabay xilka wasaaradda xiriirka caalamiga iyo jaaliyadaha waxay fursad ii siisay in aan shacabkayga ugu adeego aniga oo ah mas'uul dawladeed waxaan aaminsanahay in waqtigii aan xilka hayay aan qadiyada reer Khaatimo gaarsiiyay meel aysan cadowgeedu mahadin haddaba maanta waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo dhammaan golayaasha Khaatimo iyo mas'uulka cusub ee loo igmaday xilkii aan maamulka u hayay anigu oo fursadan qaaliga ah uga faa'iideysanaya waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa dhammaan shacab weynaha reer Khaatimo meel kasta oo adduunka ka joogaan gaar ahaan guuto koowaad oo run ahaantii ah meesha ay Khaatimo ka nooshahay waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha jaaliyadaha iyo dhammaan xubnaha sida dhow iila shaqeeyay intii aan xilka hayay akhiiran shacabka reer Khaatimo waxaan idinkula dardaarmayaa in aynu mar walba ka shaqeyno midnimadeenna isna garab taagno dowladda Khaatimo si aynu u gaadhno hadafkii aynu u yagleelnay maamulkeena وبالله توفيق
والسلام عليكم ورحمة الله. intaasina xiyaarta magalkan la waagtay waxa ku eeg gudahaanba war wixina soo gaaray intayna markaa hawada dib u kulmi doono nabaadino ama Soomaal haadi oo jiray saxal rabaani ama isar xanuun iyo suruucina ku raageen ummaduna saxiyo khalad kara saari waayeen masaluugo midabkiyo sinjiga iyo magacu Soomaali baan ahay ummadaha la siimana salka ugu shisheeyay Afrika simaniyo saaca konfureedo saaciido taliyo sinta bari galbeedkiyo sabarada waqooyiga ummada ku sugan sidir iyo kabiir bari kala soocimaayo waa i wada sokeeyo Soomaali baan ahay sinjiguna ma guuro waddankan aan ku suganahay sadkiisana ku noolahay ay sawjadayriyo sabigaygi joogaan ifka intan ku suganay saamuhu jiraaniyo naftu goortay socotee iilka layla seexshaba dan ise ta weeye saldhigeenni waakiyo sankan uga daloola Soomaalinimada saudkan aqaana Soomaali weeyo sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo samayskayga aadane Soomaali weeyo ruuxa salaama Soomaali weeyo sid waxaan la quutaa Soomaali weeyo saaxiib waxaanahay Soomaali weeyo agta meeshan saara Soomaali weeyo gogoshan ku seexda Soomaali weeyo jirkan meesha laysara Soomaali weeyo ma ogoli safaadkiyo kala soocidooda inta sawiraygiyo sawirkayga aragtiyo intii sax ii tiqiinay horay iila socotiyo intuu sawdku gaadhay suugaanta maqashiyo inta soofka raacday baadiyaha ku suganiyo inta saraca beertay wax soo saarka barataba salaam baan u dirayaa iyo sacaba furana safkii waaya aragii ama soo jireenadii sayn cadaadiyaashii si sidrigu u fayoobaa wixiiyaan su'aaliyo jawaabtay isiiyeen sida daacadnimaday farta iigu saareen iimaan sallaha iyo sadaqtu baan ku raacayo Soomaali baan ahay saxeexoodi haysta markii seben u jaahili dalkan lagu sifayn jiray samaantiyo xumaatadu dadka uma sinayno sah qabyaaladeed oo saameeya ma jirino sokeeyihiyo xididka farasi man ahaayo martida oo la sooraa waajib sare ahaydo
safurka iyo maganta la saaciidi jirayo gobanimo sal adagaan suurinba u tiilayo soomaali baan ahay sooyaalkii jecelo hayeesho ee waxbaa siiya kulli shay'an sababa saatirkeennu yidhiyo suuradaha ku taalo siciidkiiba shiqibka saddex laabka badanu qabiilkii la saacidee saxan saxada loo filay sahayduu dhalaayaa masunbaa ma daawaa goortaad wuxuu sido saadaalin weydeen saxariir adduun iyo seegitaanka aakhiro sow ma noqon dad weynow labadaasi faalood soomaali baan ahay neceb saaqidnimada subacyadii kaleetiyo saaxirkii gumaysiga saanyaday dhulkeennee shanta saab ku kala riday labadii sifoobay labadii ka soogsaday ridaysaan cadaalihii labadii sumuriyee shilinka isla soo baxay saaf saaf dambeetiyo in sanaati loo rogo sheekadaasi qiirkay wadaan saan madoobuhu waa sagaara kuruusliyo sacabtima ka baxayo saddex magac ilaahay kama siisanayo soomaali baan ahay runta kama siinaysta jiiftada soomaali baan ahay way fara badnayd yeelkeeda waanan ku noqnoqon qaybtii intaa kale bal buu inoo joogaado qaybtii dambena dib baan ka raacin doonaa haddii eebba idmo giraanta nafteeda ka rogo laba saar.